كنت وعنا وناكسن ميل بجوكتين سي والبا muuqaalka idin soo gaarayo saaxiibayaal soo dhawaada maalin wanaagsan habeen wanaagsan waqti waliba idin tahay oo wanaagsan Enzo Maresca hadii aan nahay taageerayaasha Chelsea macnaha bisha December hawadu naga qariya macnaha tabliiqa iska aan macnaha waa maraan hal dhibic qaadano iyo mar saddex dhibcood naga qaato hal ciyaareedkan kaliya miya ma ahan hal ciyaareedka horna saas oo kala sameeyay waxaan moodaynay Enzo Maresca inuu experience u kordhay bisha December markii la ciyaarayo kulamada isku xiga saddexdii maalin ba hal kulan la ciyaarayo inuu wax badan ka bartay balse waxba kama baran hal ciyaareedka horeeto oo wuxuu la yimid meesha same system ama bedeladii badnaay oo hal ciyaareedka hore sameeyay oo lagu haystay macnaha bisha December markii la gaarabo meeshiisu ka sii wadaa kulan waliba ugu yaraan afar ciyaaryahan ayuu bedelaa Maresca ma qaldan mas ciyaartooyda qaldan soo dhawaada saaxiibayaal waxaan rabaa inaan wax yar ka iraado kulankii xalay ee Chelsea laga adkaaday Champions League waana kulankii labaad ee Chelsea laga adkaanayo 6 kulan ciyaarnay 3 kulan waa badinay hal kulan draw galnay 2 kulan waa naga adkaaday xaaladda juura ma ahan oo 10 dhibcood aan leenahay wax waliba waa isbedeli karaan maadaama Champions League uu yahay tableka macnaha group ma jiro table waa isaa ogtahayba Enzo Maresca marka macallin ku haboon ma yahay kooxda Chelsea waxaan ka hormariyo saaxiibayaal inta muuqaal gudaha u galin waan ka codsanayna marka hore ina page-ka follow dhaadid muuqaalkan like badan aad siisay u gaar saaxiibo badan yaad hore ila joogtay waa ku maasantaa la joogistaada muuqaalkan share dheh saaxiibada la wadaagsa aween saaxiibo qaaliya sida adigoo kale Enzo Maresca ayaa sabab u ah kooxda Chelsea inay gasho xaalad xun bisha December maxaa sababayo kooxaha kaleeto inay foomkoodii ku jiraan badiskooda sii wataan Marescana iyo kooxda Chelsea inuu saan u galo waxaa sabab u ah ciyaartooyda faraha badan oo la badbadalayo tusaale yar haddii ku soo qaato bishii November dhammaadkeedii kooxda Chelsea waxay la ciyaareen Barcelona banooni aad iyo aad u qurux badan soo bandhigeen awoodi u sheegteen way badiyeen waxaa ku xigay kulankii Arsenal banooni kale oo qurux badan soo bandhigeen ayagoo waliba ku ciyaarayo 10 ciyaaryahan Arsenal hoggaanka hayso horyaalka Premier League ayaa hal dhibic ka qaateen balse markii la galay bishii December Enzo Maresca uu isku dhaxyahay maxaa diidayo formkii ay ku jireen ciyaartooyda kulankii Arsenal inaad ku sii wadid hebel waa nasiyay waxaan ka baqaa inuu dhaawacmo waxaan waaye waa if waaye hebel wuxuu u fadhiyaa balmar hal maxaa lagu soo tagay waa ilaalinaynaa dhaawac maahan hal bil oo soo nastay waa fit waa ilaalinaynaa inuu laga dhaawacmo diidaynaa Fofana dhaawac ugu soo tagay guriga ugu soo tagay inuu nastaa raba mishaar maxay u qaataan hadii ay nasiino galayaan kulankii xalay aaba igu darnaadee Enzo Fernandez lambar 10 kooxda asigoo ciyaarayo inta la bedelay maxaa leedahay waxa lagu bedelay qadac Soomaal ama lambar 10 kala Soomaal waxa la keenay Malo Gusto ina waxay ka micno tahay 6 ciyaaryahan oo difaac ka ciyaaraan ayaa garoon ku jira ma ahan inuu heli waayay qadax ninka ciyaara ama weerar ninka ciyaara استفاء أفديه أندري سانتوس نو أفديه إنسو ماريسكا مركا waxaa dhibayso kulamada isku xiga inuu ciyaaro macallin wili khibrad u leh ma ahan inuu ciyaaro kulamada saddexdii maalin ba hal kulan taageerayaasha Chelsea marka inta ka dhiman bisha December hadii hal dhibic qaadano waa badin waxayna la mid tahay anagu saddex dhibic qaadanay sababtoo ah macallinkaada ab sidaan line up oo lagu soo galayo ma taqaanid hal waxaad aragtay inuu bedelay ku dhawaad 6 ciyaaryahan Soomaal kulanka Everton waxa laga yaabaa 8 ciyaartoy in la soo bedelo Enzo Maresca bisha December taageerayaasha Chelsea data hay xifaaltankaada waxa ku dhacday aniga bisha December markii la gaaro khadka naga tago macnaha internetka naga tago meelaha ka maqlaa in hal dhibic qaatay haddii laga badiyo 3 dhibcood laga qaatana wax la yaab leh kugu noqon inta kulmi doona muuqaalka xiga taageerayaasha Chelsea waxay leeyahay guuleysta